waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buurame ee caasimadda gobolka Awdal. Fannaanka weyn Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaaci hirgalay soo dhaweyntani ayaa wax ka qayb qaadanayay boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimiday darifyada magaalada Buurame. Dhalinyar iyo haween ayaa u badnaa dadka soo dhaweynayay Hilaaci hirgalay. Soo dhaweyntani waa ay ka duwanayd soo dhaweynihii hore ee loo samayn jiray bahda fanka ee imanaya gobolkani Awdal. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaaci hirgalay ayaa waxa uu magaalada Buurame ka soo galay dhinaca galbeedka magaalada Buurame, isagoona maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa jamhuuriyadda Jabuuti. Fannaanka weyn Hilaaci hirgalay ayaa dhalinyaradii iyo haweenkii soo dhaweynayay waxay ku dhawaaqayeen erayadani: intaasi kadib waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey gudoomiyaha xaafadda Xaashleyda Sulaymaan Xuseen Aadan, isaga oona ka warbixiyey in fanaankeena qaaliga ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac in oo ka soo kaxaynay in xuduudda Soomaaliland iyo Jabuuti magaalada Luuyaxda ka soo kaxaynay in shalay galab aan u boqonay in Ilaahay nagu suurto geliyey inaan soo gelino in magaaladeenni Buurame aan kana soo gelino in xagga galbeed aan ka soo gelino ee xaafadda ay naxaystay Yunaashada ka soo gelino dadkiisii, faamiligiisii, saaxiibadii, ehel iyo qaraabada dhammaantii saad u soo dhaweyseen aad baad umaysan tihiin. Dhanka kale isna waa halkaasi ka hadlay abwaanka weyn ee gobolka Awdal Cabdixakiin Qiiq oo isagu ka mid ahaa abwaanadii sida weyn u soo gacan qabtay fannaan Hilaaci hirgalay. Hadalka ku sii badina ma aad baad umaysantihi kolay nin kastaaba waxa uu wax ku yahay waa afartaa weeyaan adeer ninkii macnaha nin walba kuwa aynu tixgeliyo weeyaan waa dadkaas weeyaan tan xiniinta ku leedahay waa kuwaas weeyaan wabillaahi towfiiq. Gabagabadii waa halkaasi ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, isaga oona tilmaamay waxaan boqolkiiba aad ka mahadcelinayaa sida qurusha badan sida ballaaran ay idin soo dhaweyseen dadkaygii si kastaba ha ahaatee soo dhaweyntani ayaa ahayd mid aad u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen haweenka dhalinyarada kuwaasoo aad u jecel fannaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan igu soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo sidoo kale sacabo iyo aralaas aad u qurux badan. Waanu xadiye telefishinka caalamiga ee Star Buurame.